waxaa kulmay tobaraha kooxda Chelsea iyo goolhayaha kooxda Chelsea David Courtois, iyagoo ka wada hadlay sida uu rabo ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Goolhayaha koowaad ee xulka Belgium David Courtois ayaa dalbaday in uu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Blues, sidaa darteeda tobare Mauricio Sarri wuxuu ku qasbanaan doonaa in ciyaaryahankan uu iska fasaxo. David Courtois wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid sababtoo ah qoyskiisa ayaa ku nool magaalada Madrid, waana sababta uusan ugu noolaan karin London. Tobaraha Chelsea wuxuu sugayay ilaa xiddigan uu fasax kaga soo laabanayo, wuxuuna sheegay in si gaar ah ula kulmi doono markay wada hadleen. Courtois ayaa si cad u sheegay inuusan doonayn in kasii shaqeynta magaalada London, taasna uu beddelkeeda doorbidayo inuu ku laabto Madrid iyo ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Chelsea waxay raadinaysaa beddelkiisa durba, waxaana ay dalab ka gudbinayaan Jack Butland, kaasoo suuragal ah inay helaan inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga.